anoo hadlayo codka ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo mahadnaq aad u ballaaran wasiirka iyo tiimkiisa oo ayantan hormuud u ahay inay ummaddeena mobilization ku sameeyaan qof walba sida ciidanka u taageeri karo oo noogu taageero ayaan dhexda usatay inuu yimaadeen maalin walba waxbay noo keenayaan waa idin mahadcelinaynaa raalli aan idinka nahay waxaan rabaa inaad ogaataan ummadda Soomaaliyeedna aan hoosta uga xariiqaya wiilashaas askartaydii ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda furmaha ku jiro la dagaalaya khawaariijtana dulaysa dalkeena dadkeena dulaysatay xabadda ay ka ridayaan ay ridayaan waxa uga moraal fiican intaan ummaddooda uga daba timid dagaalkaad nagula jirtaan raalli idinka nahay waa mahadsan tihiin dulligan iska dulqaadno sidaan hore idinkugu sheegay wasiir adiga iyo wasaaraddaada aad iyo aad idinkugu mahadcelinaynaa initiativekan aad qaadateen mobilizationka ummadda aad ku samayseen waxaan ku darayaa baaqaas meel walba aad joogto dal iyo dibad sidaad ciidanka u taakulay karto wixii kaa go-o annaga xaggeenna wax weyn ayay ka yihiin hanoo yaraadaan hanoo badnaadaan xaggeenna wax weyn oo qaali ayay ka yihiin bikoos sababtoo ah askarigaas maanta furanta taagan oo dagaalamayo oo dhaxanta qabowga roobka ku dhacayso niyad wuxuu ku dhisanayaa in dadkii u dagaalamayay markuu ogaado inay furanta kula jiraan wixii haystaanna ay garabka kala taagan yihiin waa idin mahadcelinaynaa bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo